dambiyada ugu badan ka dhaca waa dagaalada saf mareenka ay ku diriraan haweenka iyo caruurta iyo wax dhan ay diriraan nabad ma daawo la haysto dagaal sarfinka haweenkaas marka la soo qabto toban dumar la isu keeno meel la geeyaal raba dumarka uma quuri karno inay ama banaan joogaan ama roob ku do ama qolal maxay ahayto aan dayactirna in la dejiyo qofna waxa uu dhimin hala diririn saldhigga ima warqad jaro qofna ha u gacan qaadi dumarku waa hooyooyinkeen waa gabdhaheenni waa dadka ugu wanaagsan ee bulshada hooyo iyo aabo aan dhihi karno dalkan waxay soo tareen aan ogna sidaa darteed dumarkaas meel u gaaraa ayaga oo ay astaahilaan in lagu xiro in loo sameeyo waan aragnay waana ku ammaanaa taliyaha saldhigga markuu yimid taliye kastoo saldhig baahida ka jirta saldhigga ayuu degmada la wadaagaa degmadu waxay u taagan tahay iyo bulshada degmada deganna waxay u taagan tahay dee waa amniga waxay ku taagan tahay waxaa dadka bulshadii waa bulsho degan ammaankoodii laga shaqaynaa ayagii isdiriraaya argagixisaa lasoo qabanaa meeshii la geli lahaa ayaa laga rabaa sidaa darteed baahida ugu horreeyda taliyaha saldhiggu runtii wuxuu qabtay shir amni oo weyn ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya guddoomiyaasha waaxyaha guddoomiyaasha laamaha ilaa tabeellaha shirka lagu soo qabtay ayaa wuxuu ka timid baahidii waxay ka timid uu soo hordhigay taliyaha saldhigga waxay ka timid in gabdhaha soomaaliyeed ee dumarka soomaaliyeed ee saldhiggan lagu soo xiro ay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo u baahan yihiin labadan qol oo loo qolo waaweyn ah oo barandadooda leh oo leh musqushooda u goonida ah si ay dumarku u helaan meel u gooniya oo ayaga keliya u go-an dumarka uma quuri karno inay ama banaan joogaan ama roob ku do ama qolal maxay ahayto aan dayactirna in la dejiyo marka sidaa darteed degmadahoodan maadaama ay tahay degmada goboleshkeeduna badan yahay dembiyana ay ka dhacaan kala duwan hadda dembiyada ugu badan ka dhaca waa dagaalada saf mareenka ay diriraan haweenka iyo caruurta iyo wax dhan ay diriraan nabad maadaama la haysto dagaal sarfinka ah haweenkaas marka lasoo qabto toban dumar la isu keeno meel la geeyaa la rabaa inay meeshooda ku tukadaan qolkooda galaan salaadooda ku tukadaan marka booliisku waa naxariis taliyaha booliiska ee degmada hodan iyo taliyaha qeybta iyo taliyaasha kale ee hay-adaha kale amniga waxay na tusaysaa sida ay u bisil yihiin inay bulshadan ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada booliisku waa isdhexgalka bulshada sababto haddaad maantay magaalo marayso ee qofka martidaho meel uu aado waayo waa inuu saldhigga booliiska galaa saldhigga booliiskana waa inuu ka helaa meeluu seexdo meeluu ku tukado meeluu maxay ahayto u deganaado inuu ka helo waa masaajidkia ku yaala beertan quruxda badanaa ku dhex taalla waa u jeedaan saldhiggu waa dayactirin laakiin haweenka baahida noo timid waxa waaye haweenka inaysan meel ay u qalmaan aan saldhiggu lahayn saldhigga marka xabsigaas haweenka u goonida ah dee xabsiyo kale leeyihiin markay dembiyadooda helaan iyo waxaas meelo kale loo soo gudbiya maxkamadaha iyo xabsiyaka xabsiga dhexe iyo meelaha loo soo gudbi doonaa laakiin intay nala joogaan dadkeenni maadaama ay yihiin inaan annagoo kaashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada degmada hodan oon uga mahad celinayo guddoomi waaxeedyada hadda nala joogo guddoomiyaha waaxda october inaan ka qayb qaadano inaan dhisno qolalkan booliiskuna hormuud noogu yihiin aan dayactirno qolalka kale ee hadda hadday jiraan qolal biyo daadinaya ama maxaabiistu waa qof maxbuus oo dowladda u xiran waa inuu helaa meel ku wanaagsan inuu helo ciriiriyaa jira marka saldhigga baahidiisa waxay lamid tahay degmada baahideeda baahiyaha kala duwan annagu aan ka shaqaynana waxa weeye waxaa noo socda xarunta degmada hadda dibudhisaa noogu socda saldhigga waa dhisaynaa waaxyaha qaaras aa ka socdaan mch noo dhismaayo iskuullaan rabnaa inaan dhisno annaga nagama go-onno inaan dee meesha iska joog wadooyinkiiaad aragteen oo aad aragteen sida loo dhisa argooyin aan dhisnay nagama go-onna annaga inaan iska joogno laakiin markaan beri meeshaan ka tagno waxa aan uga tegayna bulshadeenna ayaan rabnaa qolkan waa sadaqo jaariye ah qolalkan loo dhisaa dumarka qolalka loo dhisaa xabsiyada maxay ahayd xafiisyada la rabo booliisku inay ku shaqeeyaan kuwa la rabo inay maxkamadu ku shaqeeyaan waxa dhanba waa in loo sahlaa bulshada si bulshada loogu adeego dadka annaga mar walba waxay dhahaan war dowladdu waxaa naguma soo celida laakiin markhaati waxaan ka nahay 24 saac inaan ka shaqaynayno horumarka qaybihiisa kala duwan xasil amni ay heleen meelo dadka lagu xiro ay heleen wadooyin ay maraan aad markhaati ka tihiin oo ugu dambeeyay taliyaha ciidanka booliiska oo nala xarig jaray interloga iyo dibuqurxinta saldhigga lagu sameeyey waxaasoo dhan
waxay ka imaanayaan degmada. Degmaduna haddaysan saldhig lahayn ma shaqayn karto. Waxaan rabaa biyahooda, korontadooda, haddii ay waayaan waxay cunaan in masuuliyadda naga saaran, xanaanayntooda, isbitaal geyntooda, wax dhan maxaabiistu annaga maxabuus noo yihiin. Haddii mar maxabuus lagu yiri waa qofan xor ahayn. qofan xor ahayn hadda meel uu joogaan rabaa. Waan ka mahadcelinaa geedahan iyo qoraxdan, ruuxdan iyo harkan iyo beerahan iyo in lasii xanaaneeyo oo lasii hormariyaan rabnaa. Aad iyo aadaan uga mahadcelinaa saraakiisha oo taliyaha booliiska u horseeya oo ka shaqayntiisa isku xirka bulshada. Annaga shirarka hadda oo ugu badnaa waxaan ku qabanaa saldhigga. Waxaan ugu qabanaynaa, waxaan tusaynaa bulshadeenna inaan ka shaqaynayno. Hadda waa baxaynaa, howlgalan aadaynaa dhammaanteen. taliyaha qaybta nala jooga, taliyaha xasilinta nala jooga, taliyaashii weli cadde qaybo ka mid ah nala jooga. Waxaan aadaynaa waa howlgal. aan bulshadeenna rabno inaan amnigeeda ku sugno. habeen iyo maalin lagama hoydo. habeenkii 8-9 saac oo shaqeeya, xalaan ku galnaa kuwa aan u baahnayn waxyaalaha qararka oo yaryar ah. marka aad iyo aadaan uga mahadcelinaa runtii wanaagga ka muuqda iyo in ummaddana waxaan ku waaninaa qofna waxa uu dhimin hala diririn. saldhigga ima warqad jaro. qofna ha u gacan qaadi. ciidankan waxay u taageen 24 saac waa inay amniga sugaan. si amnigaas loo sugana ha imaw gacan ha ka hadlin. ammaanka waxaa caawiya gudoomiyaha waaxda iyo gudoomiyaasha waaxda iyo laamaha aanfaraha iyo bulshada soomaaliyeed ba aanfaraha iyo ciidamada ammaanka nadaafadda u horeysa. waxaan rabaa nadaafadda in laga qayb qaato. nadaafadda meelaha qaar ganaaxa iyo lacagta iyo xabsiga ay leedahay waa la ogyahay. kama shaqayn karno, wax ma dhisi karno haddaan nadaafadda la qaban. waxaan rabaa bulshada inaan ugu baaqo ciidamada in lagala shaqeeyo, amniga sida loo helo in nadaafaddana laga shaqeeyo, wadooyinka nadaafaddooda la furo. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.